صباح عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دابا ديال كوسو دواده برامج كحرانس وركه سوماليدا او يدين كغا ايمان اي وربهنت سيت خرونته دخه اي مغالده جوهر اي عاصمه دوله غوبليت هيرشبيله هادو وربر عليك نقضوا وحا ايدلو سوسي دونو انا ابو زكريا عثمان عبدي زكي سومالي سيدو بلا سغال حسن محمد سغال سمن qodobada ugu door koran ee aad ku daawan doontaan waxa kamid ah hal hordhac ah oo laga gaaray dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baledweyn Jubaland oo joojisay xirashada niqaamka amniga shareerka dowladda Saudiya oo ku dhawaad 60 kun oo ruux oo galatay in ay xajiyaan sanadkan Jubaland oo laga daafuray toobar ku saabsan helitaanka xirfadlayaasha caafimaad lacagaha dollarka oo ka sii yaraanaya suuqyada sareefka ee degmada tan iyo Jowhar iyo wada xiriir sagarowe iyo deegaanka Gobojiraan oo heer gabagabo ah marayo qodobadaasi iyo kuwa kale oo intaas ka faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan u diyaar garow marka la kulan wanaagsan saaxiibeyaal sida hordhac warka aad ku maqleysanba magaalada Baledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray biyo ka yimid dhinaca wabiga Shabeelle ee mara gobolkaasi Hiiraan warbixintan Ramla Ismaan ayaa Baledweyne ka soo dirtay qaar ka mid ah dadka ku nool xaafada Xawataako gaar ahaan laantariga Xajibis ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda 48 saac ay ugu dambeeyay kadib markii wabiga Shabeelle uu fataad ka sameeyay xaafadaasi biyaha ku fatahay laantariga Xajibis ayaa ka yimid dhanka hilada xiinto sida ay dadka deegaanka warbaahinta City u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka ka barakacay xaafada Xawataako gaar ahaan laantariga Xajibis ayaa warbaahinta City ugu waramay wararkii ugu dambeeyay ee la xiriiray biyaha dadka xaafada ku haray qaarkood ayaa sheegaya in biyaha ay kaliyeen go'doon inta aysan barakicin maadaama biyaha ay yihiin kuwo xoogan haddana la ku dhi meeshii digi lahaayeen la sheegay dad maskiin oo waaya dad waxa haysta maal dad haddana la ku dhi kari gruus ka bixi kara maal dad haddana la ku dhi qoryaysataa oo dhagaxyaysataa oo ahay marka waxaan idiin sheegayaa dadka go'toon waaya wabiga intuu ka maray wabi kalena intuu ka maro soo goostay dadkaas ha la arko waxna loo qabto biyaha aad ku goorsanahay waa biyihii xooggoodu waa nahaayeen weli hadduu alla yidhaahdana waxay ilaahay noo qoreen marayna markaa xaalkeenna waa sidaas waxaan sheegnaa waa un dambi biyahaas aan kudhex jirno haddana waxa kana waajibsan amri ilaahi waa anaga u tabadiyay shaqo ka jabsaday inta waxba kama kama runku wax ka sheegi kara ma jiraan aniga laag biyo inay jabsadeen meel kasta laga cilayaa ibiga buux dhaafiba marka inay jabsadeen ay u badan tahay saabi kara xaafadana waxa taagan nus waxa jibis oo dhan xaafadana wixii laabkan ku jiro wax yar ku haare aad jaali ku maqan yihiin mana aniga barakac ku yihiin wax la tiri koobi kara ma aha iyo soo goosteen dad badan ayaa ku barakacay gaar ahaan xaafad Rafiis iyo laab dheere waxaan cusinna marka maadaama ay ka gaabiyeen dadkii lahaa shaqadan oo dadkii barakaceen in mataqaana wax loo qabto gurmad mugto loo qabto qolinkii guddiga in fatahada ee webigan oo waxaa jira wax ugu horeyn oo qalba u mahadcelinaynaa in badan uu dadaalay iyo raggii la shaqeeyey aad bay u dadaaleen way dadaaleen laakiin waxaan laakiin aan u sheegaynaa micnaha qolinka hay-adaha ee samafalka inay bixiyaan wax oo mataqaana macquul ama wax muuqdo ayna bixinin bac iyo waxaan loo joognin iyo igu soo warin inaga dhaafaan saabuunta ay dadka siinaan inay ka daayaan dadkan wuxuu rabaa wax qab dadka deegaanka ayaa todobaadkii ugu dambeeyay waday dadaalo lagu xakameynayo biyaha fatahada wabiga Shabeelle kuwaasi oo ka wada xaafada Xawataako laantariga Xajibis walow aanan lagu guuleysan in biyaha xaafada laga xakameeyo Ramle Cismaan Cali warbaahinta City Baledweyn Mahadsanid Ramla deegaanka Baledo Nuur waxaa ka socday dagaal beelood u dhaxeeya laba beelood oo walaal ah oo dega halkaasi maanta heshiis hordhac ah ayaa laga soo saaray dagaalkaasi warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya Cumar Guuc xal hordhac ah ayaa laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay duleedka magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Baledo Nuur oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan
dagaalkan ayaa u dhaxeeyay laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaankaasi iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoosaga beledu nuur waxaana ay isugu geysteen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaabaca waxaa heshiis ka socday magaalada beledweyne laga soo saaray ilaa iyo qodobo dhowr ah oo ay kaga heshiiyeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan deegaankaasi ama tuuladaasi lagu magacaabo beledu nuur oo dagaalkaas labadaasi maleeshiyo beeleed uu ku dhex maray heshiiska waxaa ka mid ahaa qodobada laga gaaray in wax ciidan ah aan lagu arki karin goobaha lagu dagaalamay ama tuulada lagu dagaalamay ee beledu nuur ciidan hubaysan ama askari hubaysan aan lagu arki karin haddii ay dhacdo in lagu arko oo weliba ciidamada dowladdana aanan ahayn oo maleeshiyaadkii halkaasi laga kala qaaday ah in askarigaasi la xirayo muddo ku dhow lix bilood laguna ganaaxayo ilaa iyo $3,000 oo doolarka Mareykanka heshiiska xabad joojinta ee labada beerada walaalaha ah ee Jajaale iyo Makane Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdiga dhexdhexaadinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed heshiis hordhac ah beledweyne talaado 13ka shawaal 1442 kuna beegan 25 May 2021 shir dib u heshiisiin u socday odayaasha waxgaradka beelaha walaalaha ah ee beledweyne ku dagaalamay oo ay garwadeen ka ahaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is-afgarad hordhac ah waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran kow in ciidamada labada beel la kala diro labo in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan saddex in deegaankii si gaar ah la isugu haysto cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan afar haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda waxaa lagu qaadayaa b in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas okay labo in la xiro lix bil oo xabsi ah saddex in qoladii jebisa heshiiska lagu garaaxo lacag dhan $3,000 afar ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada islaamka ugu dambayn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle maamulka heer gobol iyo heer degmo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii iyo waxgaradkii reer Hiiraan ee doorka dahabiga ah ku lahaa xal u helidda dagaaladii ka socday beledweyne dagaalka halkaasi ka dhacay keliya laysuguma dilin dad waxaa sidaasi oo kale jiray khasaarooyin hantiyadeed oo weliba guryo laysaga gubay dadkii halkaasi ku sugnaana la barakiciyey waxaa hadda muuqda in heshiiskaasi uu meelmari doono haddii uusan wax khilaaf ah uusan ka dhicin inta xabad joojintaas iyo heshiiskaasi hordhacahana la meelmariyey cumar guxur baynta city jowhar mahadsanid sahar waxaa maalintii afaraad galay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo shirka dominiyo wasaaraha dalka shirka waxaa ka qayb galay maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaana la filayaa shirka in lasoo gabagabeeyo maalinta khamiista ah waxaa warbaahinta la hadlay afyeenka xukuumadda soomaaliya ibraahim macalimow maanta waa maalintii afraad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka soomaaliya oo shir guddoomiyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble runtii intii shirku uu socday maalinba maalintii ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayay marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaanqaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo insha allah sida qorshuhu yahayna waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta khamiista sida qorshuhu yahay taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka soomaaliyeed guud ahaan maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen ay u sugayeen natiijada shirka shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka
keenay in mugdi-mugdi uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale yana muhiimka u ahaa doorashada sida amniga doorashada dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata aad baa laysula soo dhaweeyey waxaana la filayaa in maaragtay maalinta khamiista haddii eebedmo sidaan sheegay ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadalladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynaya sidii shirkaasi u guulaysan lahaa insha allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalku doorasho uu aado doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacdo kaasi wuxuu ahaa ibraahim macalimo afhayeenka xukuumadda federaalka ee soomaaliya waddo xiriirsa garoobo iyo deegaanka godob jiiraan ayaa heer gabagabaha dhismaheedu maraya warbixintan abuukar cali axdaabe abuukar yare ayaa inooga warramaya horaantii bishii ramadaan ayay istaagtay dhismaha waddadani isku xirta magaalada caasimadda u ah puntland ee garoowe iyo degmada lagu magacaabo godob jiiraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka nugaal waddadani ayaa maraysa deegaano door ah oo ka tirsan gobolka nugaal waxaana xilligan ay maraysaa heer gabagabo ah guddiga gacanta ku haya dhismaha waddadan ayaa kormeer ku tagay si ay ugu kuurogalaan sida ay u socoto hawsha iyo halka ay marayso sheikh daahir aw maxamuud iyo cabdulaahi ciise cali oo kale ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee guddiga dhismaha waddadani ayaa sharaxay heerarka ay soo martay iyo sida ay u socoto waxa weeye oo ilaahay dartiis iyo waan qofku maarata iskaa wax u qabso lagu sameeyo baa laysugu yimi waa shaqadii inoo socotay muddo hadda intii ramadaanka keliya hakad gashay laakiin horena u socotay haddana maanta socota waxaa marka la doonayaa dadka muslimiintaasi nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ku sadaqaystaan oo waddadaha ilaahay dartiis ay wax ugula baxaan nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waddada oo la falaa inay iimaanka ka mid tahay hadda ayaanu rabnaa inaan dib u bilowno waddadan waxaa lagu sidaa la sheegay lagu bilaabay si isxilqaama dad deegaanada ka mida puntland ganacsatada ururada bulshada dhallinyarada iyo dadka muxsiniinta ee dhammaan degan magaalada garoowe qaybo ka mida ayaa dhaqaalay yar oo ay baxsheen ayaanu ku bilownay abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada jowhar mahadsanid abuukar labadii sane ee u dambeysay waxaa xaramka ka yaraanaya dadkii uu aadayay xajka dowladda sacuudiya ayaa sanadkan waxa ay soo rogtay in ay ka qaybgeli karaan 60,000 oo ruux oo keliya warbixintaasi waxaa inuu soo koobayso shamis cabdigeedi dowladda sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in ay sanadkan xajka u ogolaatay ku dhowaad 60,000 oo qof kuwaasi oo ka kala imanaya gudaha waddankaasi iyo dibaddiisa intaba si ay u gutaan mid ka mid ah rukniga islaamka oo qof walba oo islaam ee awooda laga doonayo dowladda sacuudi carabiya ayaana shuruudo uga dhigtay dadkaasi in ay soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay ee ah in ay dadka xajinaya sanadkan ay da-dooda u dhexeyso 18 ilaa iyo 60 sano wixii ka yarna aan la ogolaan doonin wixii 60 sano ka weynna aan la aqbali doonin sidoo kale xadidaada dadka sanadkan xajka aaday ayay dowladda sacuudi carabiya ugu gol leedahay inay yareyso khataraha ka dhalan kara xaaladda cabsida iyo walwalka badan ku abuurtay guud ahaan caalamka ee COVID-19 oo dunida qaarkiis weli ku sii fidaya in ka badan 100,000 oo ruux ayaa aadi jirtay cimrada balse 2 sano ee ugu dambeysay waxaa jiray xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso coronavirus shams cabdigeedi warbaahinta city muqdisho aadaad u mahadsantahay shams maamulka jubbaland ayaa joojisay xirashada niqaamka ama indhashareerka si loo xoojiyo amniga deegaanadaasi warbixintan cumar guux ayaa inoo faahfaahinaya sannado ka hor ayay ahayd markii dowlad goboleedka jubbaland ay soo saartay amar lagu joojinayo indhashareerka ama niqaabka kaasi oo dowladda ay u sababaysay arrimo la xiriira amniga soo ifbixitaanka xanuunka safmarka ah ee coronavirus
waxa uu u sahlay in haweenka ay afxir ka dhigtaan indha shareerka ama niqaabka kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo badanayay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland laamaha amniga dowlad goboleedkaasi ayaa markale xoojiyay in la joojiyo indha shareerka iyagoo ka duulaya dhanka amniga maadaama dadka falalka amni darro ka geysanaya qaybo ka mid ah Kismaayo ay isticmaali karaan niqaabka amba indha shareerka taliyaha saldhigga degmada Kismaayo ee maamulka Jubbaland gaashaanle warsame Axmed Geele oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyay waxa uu qoseeyay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Kismaayo taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dadkii lagu qabqabtay howlgalkaasi aan wax dhibaato ah loo geysan isla markaana ay mar kale sii deeyeen digniino la xiriira isticmaalka indha shareerkana ay u direen sida uu sheegay markii uu imaaday cudurkii xumaa ee COVID-19 ama coronavirus oo la amray dadka inay xidhaan facemask ama inay dabooshaan afka si aan cudurka halisiisa uga badbaadaan waxay u beddesheen dumarka ama ay u fasirteen inay xidhaan oo ay isticmaalaan bahalka lagaa mamnuucay magaalada ayna shararka aan qaataan kaasoo micnihiisu yahay mar haddii facemask loo ogolaaday in qof walba uu xidho wuxuu xiran karo iska soo xidho way u fasirteen ma ahayn ujeedadu sidaas in la xidho face mask wixii afka lagu daboosho si neefta dadka iyo maarta looga badbaado cudurka maarta ee socda ee halista baa waxaa loo bedelay sida kale baalkaas marka waxaa loo mamnuucay marka hore wuxuu ahaa halis amni ama halis argagixiso oo marka hore loo mamnuucay wax faral ahoo intii qofka macnaha ilaahay ku farayaalan maaha sunno marka horeba hadduu sunno ahaa waxa uu keenayo in ummadii amni darro uu keeno dhibaato uu keeno khalkhal uu keeno baa wax walba ka xun amniga ummadda iyo magaaladii deegaanka iyadoo la fiirinayo waxaa laga mamnuucay magaalada madaxda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland wuuna ka dhaqan galay kadib saas uu kusoo laabtay waxaan marka fulayna waa meertii hore ee mamnuucitaanka bahalkaas iyada oo dhowr mar lagu geystay khalkhalo amni oo rag isku ekeysiinaya dumarka ay soo xidheen aanay isticmaaleen aan waxa xataa lagu qabto caadiga TV-da bulshadu ka aragtay idinkuna aad baahiseen inta badan marka saas daraaddeed aan u mamnuucnay haddana howlgalkiisa baan bilownay waana soo qabanay wax badan saad ka arkayseen idinkuna baahinayseen maaragtay baraha bulshadana in badan shalay lagu arkay cumar guuxur baahinta city jowhar mahadsanid cumar guul weli waxaad maqlaysaan aadna daawanaysaan barnaamijka xoraasiga wararka soomaalida lacagaha sarifka ee suuqyada degmada Jowhar ayaa sii yaraanaya sababo la xiriira fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyay degmada tani Jowhar warbixin umuurtaasi ku saabsan mahad arki ayaa ka waramaya suuqa lagu kala qaato lacagaha shilinka soomaaliga iyo kuwa kale ee doolarka ee loo yaqaano lacagaha qalaad ayaa xilliga laga dareemayaa inuu ku yimid sare u kac dhanka doolarka ah boqolka doolar ee lacagaha Mareykanka ah ayaa lagu kala qaadan jiray 2,600,000 oo shilin Soomaaliga ah hase yeeshee hadda waxa uu marayaa 2,600,000 oo shilin Soomaali ah taasi oo keentay inay yaraadaan lacagihii doolarka ahaa ee suuqa soo gala jiray suuqa ayaad xilligan aad moodaa in oo ka yaraaday mashquulkii hore waana suuqa ugu weyn sarifka lacagaha doolarka ee ku yaala gudaha magaalada Jowhar sare u kac baa ku jira maxaa yeelay fatahaada qaar ka mid ah ganacsatada suuqan fadhiya ee qaata lacagaha doolarka iyo shilinka Soomaaliga ah ayaa warbaahinta City ugu waramay sida suuqa uu iskugu bedelay kadib fatahaada webiga Shabeelle iyo xaalada kale oo ka jira gobolka doolarka gacanka hore waxaan ku qabanaa 2,600,000 halka uu bixinta ka yahay 2,420,000 maalmihii hore oo biyihii intayna soo gelin Jowhar waxaa la sarifi jiray 26.3 waxaa lagu qaban jiray 26.26
هذا هو حاله لقطوا لباتن يلح لبعشان الغبحيوا لباتن يلح لبنا الغبطوا وعاق سببه بيه فتاد يصوغ لي شغل عده غارهان تولد باري سعود كي يراضي سراو كعبة كجرة محايا لي فتهادا مانتا نهر ريسي قول كشبالة هدها خاصة مقالة الجوهر محايا لي إبل دولار كوسكجبنا وحال سر في جري بقول كدولار لو من اللي حب قولي صدون هدر لكن لو من اللي حب قولي كنتن يا أفرتن ب لإبن يا قعدت هنا قعدت دمبنا لو من اللي حب قول لباتن يا لو من اللي حب قول أنت وده حيسه مقالة ده أوجد وأهر ريسن باي أنت سأكون قطعي هلك هراء يعني صرفت أو حجر ودقنا ما المهم حجر مارك صرفت مارك كروك وكعبة كجرة بقول كدولة قبشد ولو من يا شام لو من لعب بقول يا لبعتم بعنت لو من يا لعب بقول يا قنتم كل أنا ما قال سكت يقول عن زرف الجنين لو من يا لعب بقول لو من لعب بقول لبعتم عمرك كاش كزاد وبت دوري يا رجعته في عرس وغير وحاء بيوك وليقة مرقيمة مشتو كل مرة مانت وحاء صوبة إن بيها مقالة قدر نقطة وشقدي كاليراتي حولي سوما قلان مقالة راشين كوا كل حريني مركال الساعة كمشا كان ذاتك بادي بدنا مقالة سوما قلان مركال إلا هو جيبه اسكبدل كل واركنا مع المانساس على الدولة من العسكر قبل شذا فلواتني ليح لبيع لبا بحنتنا ولواتني ليح لبيع شن صفا والله هري لواتني ليح انت بدن قبل شذا لواتني ليح لبيع حال اي بحنت اجرتي قبل شذا لواتني شن لبيع سقال لبيع سديد انت صوده اوكي مع المان مقالة حرهرن كأويد باي نص دولار كروكا هذا حوالي قبل شذا لواتني ليح لبيع لبا بحنتنا ولواتن يوليح لبيع شن هرهره مغالده لي وايي مغالده دب كلام جير مغالده بو ميلو فتهالا ديا ميلو بوكسو غيرن اويد ماين وها مالمهان دب اسييرانيا لعقهي مريكنكا ها لو كل بدل جري مغالده جوهر عاصمه دوله غوبلادك هرشبيله مهد موسم هدي مهتاركي ورباهنت سيتي مغالده جوهر هذا دوما سنتهاي اركي گود هم با دعوت البرای میشک حوران سیگ ورک سومالی ده. وای دیگه گه ایمان ایور بهین تصدی حرون تا در دهه مقاله ده چه هر عاصمه ده. دولت قبلت که ارشه ولی وای نگه انتا. برای میشک وحی دل سعیسین و آنگاه زگری حسمان عبدی زک سومالی. شد و کل سجل حسن محمد سجل سمن. کامر دو یوسف و بکر ابراهیم. دنکا فرسمد و عمر یوسف محمد. این تان کوکن می دونه. برای میشکن کیسی حیا و بعدی سیتی دل سیدایی نمی دگلیو.